casho sharaftan oo lagu soo dhaweynayay mas'uuliyiin ka socda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo horkacayay gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka mudane Jaylaani Nuur Iikar iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cumar Carte ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska. safaradoodii shaqo ay ku soo gaareen waddanka Ingiriiska ayaa waxaa ku weheliyay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya. casharafta ayaa waxaa soo agaasimay odayaasha golaha guurtada ee UK marti sharafta ee cashada ka soo qayb gashay ee hadaladoodii waxaa ka mid ahaa waxaanu caawa halkan insha Allah kuna soo dhaweyneynaa tala wadaagna aan ku sameyn doonaa isku dhaafsan doonaa maadaama dalkeeni hooyo oo noo baahan yahay oo dadka halkan jooga aqligooda loo baahan yahay wafdiga sharafta leh ee caawa inoo joogo marka hore idin sharxo wafdigeena waxaan ku bilaabayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jaylaani Nuur Iikar waxa ku xigo wadana Ciise midig fadhiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib madaxinta la eg oo dawladdeennii dhexe iyo baarlamaankeena qaaliga ahaa ka socoto caawa inoo timi runtii waa habeenkii inoogu horeysay qaybihii kala duwanaa dawladdu lahayd oo dhan baad moodaan ku dhan waxaa sharaf weyn inoo ah haddaynu nahay odayaasha Soomaaliyeed ee UK ama London iyo jaaliyadda guud ahaanba inaan halkan ku soo dhaweyno ku marxabaysiino ku faraxno imaatinkooda gudoomiye ku-xigeenka koobaad wafdiga hogaaminaya iyo prime minister ku-xigeenka dawladda Soomaaliyeed xildhibaanadoodii iyo wasiiradii ay wada socdaan caawa wada joogaan dhamaantood waxaan leenahay ku soo dhawaada London waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in madaxdeena qiimaha badnayd ay noo timid halkan casuumadiina maadaama diaspora community-ga ay naga aqbaleen ayna hamina u hayaan inay bulshadeena soo dhex galaan aynu wareysano xog wareysano la sheekaysano soo dhaweyno ay naga mid ahaadaan oo ay iyagoo hawl culus inooga haya waddankeena waxa weyn reerna hadaan nahay waxaan jecel lahay in dawlad la qabano in dawlad dib waxay leedahay la wadaagno anigu waa markii ugu horeysay aan imaado London waxaan u maleynayaa inaan nasiib badanahay sababta oo ah waxaan ku faraxsanahay oo aan la kulmay wixii ummadda Soomaaliyeed ku hamiyeysay ama dawladnimadeena ba asaaska u ahaa oo ah midowga dadka Soomaaliyeed inay midoobaan oo ay gartaan dantooda oo aan tafaraaruq waxba u soo kordhinayn 3 sano bar ka hor magaalada Xamar sidee horta in la isweydiiyo way nabadeeda qaabkay ahayd masku furray maxay ahayd 2 3 sano bar ka hor budget sax oo maanta caalamkii ay ku amaanayaan Soomaaliya ma jirto waa maya 3 sano bar ka hor ma jirto inay caalamku inta soo istaagaan yiraahdaan Soomaaliya aanu qaadanay model oo ugu qaadanay maxaa laba arrimood oo World Bank halkan isla soo taageen oo leeyihiin waxyaalaha saad ka qabateen PFM-ka waxa la yiraahdo public finance management qaabkii miisaaniyadaha loo hagaajinayo loo xakameynayo loo bixinayo loo xawilayo intaba waxa loo qaatay oo la leeyahay Soomaaliya role model bay u tahay dalal badan oo xataa dalal ay ku jiraan ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya ayayna kii ayna majeeranayaan marka horta marka ugu horeysa waxa la rabaa daliishu inay tahay inay mid meel mareysay waxa lagu amaana Soomaaliya inay tahay dalalka imaka la leeyahay waxay ku guuleysteen waxa la yiraahdo new deal marka hore waxaan ka mahad celinayaa cashadan sharafta ah oo kooban oo aad iyo aad labada gole maanta ay fadhiyaan meeshaan aad noogu sameyseen tan koowaad waxaan aad ugu faraxsanahay halkan waxaan imid 6 bil ka hor maanta waxaa laga dhawaajiyay golo guurti inay jiraan gudoomiye ay leeyihiin 6 bil ka hor ma jirin 6 bil ka hor ma jirin inay laga dhawaajiyay in mataqaanaa golo dhalinyaro inay jiraan in laga dhawaajiyay in haweenkii oon 6 bil ka hor aan ku arkay in mataqaanaa caawa annaga iskala caawa inay maanta midaysan yihiin farxad gaar ay taas iyo mataqaanaa isiinaysaa habkan federaalka Soomaaliya baa ku heshiisay
laakiin federaal goormo dhaqan galaya in la isweydiiyaa la rabaa waa markuu afti maro waay xanaan shidane warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada